dunida horeysa lahabto horumarkeeda lahabto bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland golaha wasiirada jaamacadda maamulka jaamacadda xisbiyada qaranka dhammaan ardayda halkan maanta ka qali jabisay waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xafladdan maanta aynu joogno waxa weeyaan xaflad qalin jabineed waa maalin farxadeed ardaydu aad bay u farxsan tahay ardayda waalid baa ku soo tabcay macallimiin baa ku soo tacabtay maanta waa maalintoodii waxa aan in yar ka hadlayaa taa ah xisbiyada qaranka mucaaridka xisbiyada mucaaridka ah maalin ba nin baa madaxweyne ka dalka oo fadhiya marka waxaa fiican haddii aa qorshe cad oo mucaaridada sheegaysaan maalmaha qaarkood inaad shir jaraa'id intaa qabataan mucaaridadiina halkaa ka soo sheegtaan ma aha inaan iyo inaan is aroostay oo xafladoodii aynu fadhino inaad xafladdaa ka sheegtaan mucaaridad ama arday qalin jabinaysa oo doonaysa inaad u hambalyeyso oo ay farxaan aad halkaa khudbad ka jeedsaan oo aad tidhaahdaan waxaasaa inagu dhacay waxaasaa inagu dhacay aad baynu u faraxsannay maanta waanu idinla faraxsannahay waanu dhammaan aad iyo aad baan u hambalyaynayaa waalidiintii ku soo tacabtay ardaydan ardaydana maanta waxaan odhanayaa maanta idiin bilaabantay ardayda qalin jabisay hambalyo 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 assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu horeysa lahabto horumar